gudoomiyaha ururka saxaafadda Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu ka deeriyay xaaladda dhinaca xurriyadda ee ku sugan tahay saxaafadda Soomaaliland. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in tirada dhowr jeer ay xukuumadda kala hadleen inay sharci u soo maraan marka ay xidhayaan hay'adaha amaba wariyeyaasha dalka, balse waxa uu sheegay inaanay xukuumaddu fulinin haba yaraatee ballanqaadkaasi. Haseeshi waxaad moodaynay soo noqonayso xukuumaddu in aanay marnaba diyaar u ahayn nidaamkaasi sharciga inay marto. Tusaale ahaan, xeerka saxaafaddu wuxuu waajibinayaa inaan suxufina la iska qaban karin iyadoo aan sifo sharciya loo soo marin. Sidoo kale, kulamo dhowr ah oo xukuumadda aanu yeelanay bilihii u dambeeyay runtii waxaa la isla qaatay oo ay madaxdii xukuumadda ee hawshaasi u egmaneyd runtii ay ajiibeen dood iyo falanqayn dheer kadib in ay tixgelinayaan in aanay suxufi dambe aanay xidhin oo nidaamka sharciga ay marayaan. In waxaad mudda dhowr jeer horena waa ku boorinay oo xukuumadda waa ku taageernay go-aankaasi, go-aan la wada gaaray baanu ahaa, go-aan sharci wadhigaya baanu ahaa. Haseeshi waxaad mudda xukuumadda in mar walba go-aankii runtii iyadu ay burinayso. Marka waxaa aragnaa in heshiiskii la fuliyo, xeerka saxaafadda la ixtiraamo, in dastuurka dalka runtii lagu dhaqmo oo aan qofna xorriyadiisa looga qaadin iyadoo aan sifo sharciya loo marin. Ururahana waa ku kalsoonahay waddada runtii iminka ay mareen in aanu sida cadaaladda u marno. Garsoorkaanu magan uga nahay isagaa noo dhexa in wixii dacwada ee keensadaa runtii waddadaasi wixii kasoo baxa aanu ku qanacsanay anagu. Dhinaca kale, gudoomiyaha ayaa u soo jeediyey xukuumadda inay xorriyadiisii u soo celiso Cabdiqaadir Cuday oo ka mid a shaqaalaha telefishinka Home Cable. Talaabadii shalay lagu xidhay wariye ama tafatirihii telefishinka Home Cable TV Cabdiqaadir Saleeman Caseer oo lagu naanay socoday, kaasoo ciidamada booliisku shalay si sharci darro ah runtii ugu xidheen xarunta CID-da oo u tegay markaa yeedhmo ciidankaas ay kaga dalbadeen inay wax ka weydiin doonaan dacwad runtii hore ay ugu yeedheen. Waxaa dhacday markaa in annagoo tixgelinayna yeedhmadii maxkamadda runtii iyo nidaamkii sharciga ahaa in aanay sifo sharci darro ah loogu xulo Cabdiqaadir iyadoo aan wax waarana ama nidaam sharciya aan loo marin qabashadiisa. Sidoo kalena waxaan kaga hadli doonaa runtii tallaabadii shalay xukuumaddu ay ku dalbatay in lagu xayiro telefishinka Home Cable TV. Labadaasi dhacdo runtii laba dhacdo runtii waxa weeye aan u aragno inay yihiin kuwa soo noqnoqonaya mar walba tallaabada ay xukuumaddu qaadaysa oo ah kuwa sharci darro ah. Xadhigaasi shalay waa ka hadlay, maantana waa ka hadlaynaa maadaama oo maanta toddoba cisho oo rumaan ah loo jaray wariye Cabdiqaadir Cuday. Waxaa u aragnaa runtii in nidaamka sharciga ah lagu kala baxo, marka horena xadhigga loo maro nidaam sharciya, dacwadahana runtii loo maro nidaam sharciya. Arrinta labaad runtii aan soo dhaweynaya waxa weeye tallaabadii maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku diiday ee ay ku laashay codsigii xukuumadda ahaa in la xayiro telefishinka Home Cable TV oo ilaa shalay warbaahinta haysta in la xayiray. Runtii anagu shalay in badan baanu u dhabagelinay xaqiiqada arrintaa. Xukuumaddu waxay caddaysay in ay codsatay in ay xayirto telefishinkaasi nidaamkii sharciga habaan u martay. Waa ku soo dhaweynaynaa in ay ka waantooda in aanay hay-ad warbaahin iska xidhin iyadoo nidaam sharci u marin. Waxaana ku qanacsanahay anagu haddii maxkamaddu go-aan soo saartay go-aanka in la tixgeliyo. Go-aankii maanta maxkamaddu soo saartay runtii aad baan u soo dhaweynaa. Waa ku boorinaynaa garsoorka in aan la iska xidhin hay-ad warbaahineed sidii marar badan oo isla bilihii u dambeeyay ka dhacday Soomaaliland, oo ay ku dhammaatay runtii haddana xukuumaddu inay dib uga noqoto inay dacwadiya ay hay-adahaasi warbaahinta markii hore ay ku xayirtay. Khaalid Mahad Aleeli, Telefishinka Sahan, Hargeysa.